wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Cismaan oo barbara ku sugan ayaa xadhiga ka jiray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay xafiiska iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee barbara iyo sidoo kale qalab cusub oo casri ah oo lagu soo kordhiyay xafiiskaasi qalabkaasi oo nidaaminaya shaqada iyo hawl socodsiinta gaadiidka iyo xafiiskooda iyo cid kasta oo ay adeeg u dhaxeeyo nidaamkani oo ah mid online ah oo casri ah ayaa la jaanqaaday wadamada caalamka horumaray wasiirka gaadiidka oo kormeer ku maray qaybaha kala duwan ee xafiiska gaadiidleyda ayaa waxa uga warbixiyay nidaamkan cusub ee ay soo kordhiyeen gudoomiyaha ururka gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq Salemaan Cabdullaahi Maxamed ina wasiir ina sad ka war hayso ina muddo imika 3 bilood aan xafiiska joognay isbeddelkii ugu muhiimsanaaye aan ku talaabsanay wuxuu noqday isbeddelkii database isbeddelkaasi wuxuu ina yaani noo sahlaya in gaadiidkeenii dhibti badnayd ee ka taagnayd inay ka baxdo ina waxa kale oo jirta ina gaadhigii markii aanu jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Soomaaliland aanan xaaladiisa ka warqabin laakiin maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin wax walba halka kala soconayno gaadhigii inuu rarkii rogay inaanu rogin in wax shil galay wax walba halkaan ka ogaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay gacanta ay wasaaradahan ka geystaan horumarinta gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda Barbara inta wasaaradda gaadiidku ay jirtay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda iskaashatada Tawfiiq may lahaan jirin guri iyo xafiis ay leedahay may jirin kiray ku jirtay waxay isku dhex dooran jireen qol yar madow ah far qof oo quri uun ay raadaan hebelow adiga ada haysanaya markii wasaaraddu ay garab istaagtay de waxay ogaadeen nin waliba wuxuu ogaaday in cidii daba taagantay oo la garab istaagayo maxamed jaamac oo ah mas-uul ka socday shirkadda sahal touch ee nidaamkan dhinaca internetka ah hirgelisay ayaa waxa uu sheegay in nidaamkan yahay mid shan waddan oo kaliya ka shaqeeya shirkadooduna ay ka hirgelisay sidoo kale aan anagu nahay shirkadda hirgelisay in systemkan VPS ka dib bool uu ka shaqeeyo shan waddan shan taa waddan aan anagu nahay qolada hirgelisay system ka shaqeynayo taasna ay imkana ay Tawfiiq nasiib u yeesheen inay tijaabadii ka baxdo systemkii oo noqdo system la shaqeynaya shan taa waddan marayaha guud ee hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa xusay nidaamkani amaanka qayb weyn ka qaadan doono systemka cusub wax badan buu ka hor istaagaya xagga amniga oo dhib badan runtii iyo warwar badan uu ka jiri jiray sida aad ogtiin dekeda guud ahaan system cusub oo de kamarada ayaan ku rakibnay anagu laftayadu oo gaari kasta oo soo galaya waa register imikana way ka sii wanaagsanto gaari aanan systemkan Tawfiiq aanan ka arag dee loo adeegi maayo runtii run ahaantii anagu goolka booliis ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Tawfiiq oo warbixintaasi iyadu gaadiid kastaaba meesha uu ka yimaaday iyo asal ahaan meeshu ka soo jeedaba iyaga og maanta waxaanu hambalyeynaynaa systemkan cusub ee lagu saboortay ee mataqaana lagu taageeray gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aqoonta oo la kobciya ay keento nidaam noocana oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh darawalinta waxaa la qori jiray geeriska laga jiray inanka waxba qori waaya suulka imtixaanka dhaca ee laga jiray geeriska geeya maanta marka arrimahoodi iyo shaqadooda software noqdaan waxaa la geenayaa nin jaamacad sitaa darawal noqonaya sababtoo ah marka la yidhaahdo war mobilkaaga soo isticmaala markaad halkaas marto software halkaa ka soo gal dalinaan aqoon lahayn ma geli karaya waxay khasbaysaa kii weynaaye lixda jirka ahaa inuu dib iskugu galo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar oo Cismaan oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay nidaamkan cusub ee uu xadhiga ka jiray isagoo sidoo kale la sheegay in xil ka saaran yahay horumarinta gaadiidka meel ay joogaanba xil iyo wajahaad naga saaran horumarinta la horumarinay gaadiidka inagu gaadiidka waxaynu ku xaysan jirnay markii hore si saxriya laakiin waxaan u soconnay muddadan 3 sano ugu dambeysay maadaama aad ogtihiin in dekedii la dhisaayo mashruuci wadadu inoo socdo cidaynu adeeganaada tahay Itoobiya Itoobiya horumar bay ka gaadhay xagga gaadiidka marka runtii programkani wuxuu suurta gelinayaa inaanu tirakoobno dhammaan gaadiidka Soomaaliland ee u qalma
inay qaadi karaan gaadiidka Itoobiya. Wasaaraddu waxay kala shaqeynaysaa imika sidaad u heli lahaydeen caymis si aad Itoobiya meel kasta, Itoobiya qura maaha East Africa oo dhan, meel kastoo gaari kartaan aad u gaari lahaydeen. Sababtoo ah ninkastoo alaab wata ama gaadiid leh waxaa jira nidaam caalami ah oo caymiska runtiina waxaan jecel lahay. Talaabada diiwaangelinta markaynu qaadno, talaabada labaad laynaga doonaya waa inuu gaadiidkeenu helaan caymis. Waxaanu jecel lahay inaynu xaq aqooneedna ka dhisnaano si nagu adeegi karno wadamada jaaka. Ganacsigu waa laba: ganacsi alaab laga ganacsado iyo ganacsi adeeg lagu ganacsado. Marka gaadiidku waa ganacsi, ganacsi weeyaan adeeg waa la yiraahdaa trading goods and trade in service baa la yiraahdaa. Marka maadaama aynu alaab ka ganacsan jirnay, waxaan u baahanahay gaadiidka laftiisuna inuu noqdo industry amba wax soo saar dalka wax soo saara oo markaa sabab u noqdo inuu dhaqaalaheenu kobco. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.